ورشي عبد الرساق فارح دقويل وسي وتصفر كسير الله دورشدا وكمريه ديغانادا وحو سيجبا حي ديغانا دورا وحونا هدا سو غاري غوبل كحيسيما غراهانا ديغمدا تليع بلشدا ديغانكا تليح يا سو دوينتي ابي دوغو بلا نيدو سميه مرشح الليبان غولها وكيلدا عبد الرساق فارح دقويل يحي الليبانادا كلامان غولها ديغانكا ديغمدا تليع bulshada deegaanka ayaa adirsaa ku amaanay doorkii ku lahaa dhismaha laamiga dhexmara degmada Taleex iyo qalabaynta Secondaryga iyo sidoo kale nabadayntii reer Taleex. Warrintii waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ay ugu horeeyeen uqaasha gobolka Xaysimo iyo xilibanada golaha deegaanka ee degmada Taleex. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxaan ku soo dhaweeyneynaa dhammaan xilibanada golaha deegaanka Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Taleex iyo Cabdirsaaq Faarax Dhagaweel oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan u leenahay soo dhawaada iyo odayaasha kale guurtida cuqaasha ningarmoodka dhammaan odayaasha meesha maraya. Waxaan u leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada Taleex oo magaaladii aad u dhalateen Cabdirsaaq oo si gaara Cabdirsaaq Faarax Dhagaweel abaal ugu leh haddaad garanaysaan reer Taleexow. Cabdirsaaq Faarax Dhagaweel waa ninkii xilligii nature qudhunka waa ninkii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaanu innagoo maanta reer Taleex geedkan aynu isugu nimaadno. Waxqabadkiisa iyo wax aqoontiisa innagoo mid walba ku taageerayna waxaan leenahay codka hala siiyo Cabdirsaaq Faarax Dhagaweel. Cabdirsaaq soo dhawow, wilkam magaaladii Taleex ku soo dhawow, diyaar baanu ku nahay, wax hiil iyo hoo waa kula garab taagannahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلة بلارن وحن كسو دويني حلبان عبد الرزاق فارح آذن وكما قاعد الرقوال إيوه أصحابتي سأمنا آمنا فارح علي شري كسو دويني إيوه مرشحين تكاري أيان كسو دويني هذا ننهي هيرتلي دومية عبد الرزاق فارح دقويل قدومية أقل كسرة ميرو سماحي بان كسر دقويل نعطيكم التلح آمنا وقلها دقانك خيان كسر دقويل نعطيكم التلح آمنا فارح علي شيري خضر أحمد نوح بان كسر دقويل خضر أحمد نوح أيان سنة كسر دقويل عبد الكريم هذا محمد أيان كسر دقويل كمان murhayada ayaanu ku soo dhaweynay maanta degmada Taleex. Xilbaan waa nu soo dhaweynaynaa, xilkana Ilaahay idinku guuleeyo, waa idinku ducaynaynaa. Xilkana waxaa loo dhiiban karaa nin wax qaban kara, nin aan waxba qaban karin waxba dhiiban karto. halkan aynu joognaa waa geedkii garabtalaha, waxaynu ku soo dhaweynay wafwaftida riijiga galoloriye ama reer Taleex. Waxa weeye ama xildhibaan ha doonayo ama gudoomiye ha doonayo ama xogeyn ha doonayo, wixii riijiga waa soo dhaweynay. Waxaynu ku soo dhaweynay codkeenna iyo suulkeenna iyo dhalashada ay xaqa inoogu leeyihiin inaynu wax ugu qabanno sidaa ma tahay. dadweynaha magaalada Taleex ku nool waa salaamanaa. Xildhibaan Cabdirisaaq Faarax Dhagaweel oo maanta wafdiga hogaaminayo iyo kuusarada kale hogaaminayo, waanu ku soo dhaweynaynaa Taleex. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Taleex, isaga oo ka hirgalay Taleex oo dhan arrimihii dhacay aad ogeydeen, maanta sukeenka gacanta aad wada ogtihiin, baanu ku soo dhaweynaynaa salaad diiran iyo soo dhaweyn wanaagsan intaba ku soo dhaweynaynaa. War soo kuma soo dhaweynaynu, war soo kuma soo dhaweynaynu.
isagayo kowsarada la socdo musharaxiintaba soo kuma soo dhaweyn soo kuma soo dhaweyn ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guusha in ilaahay siiyo idin soo dhaweynaynaa aad iyo aadna waa idinku toogahaynaa insha allahu midma laahay karay waxaan male rajaynaynaa eedhadde hankiinaa inaanan idin hamdirin waanu aad iyo aad idinla shaqaynaa wuxuu yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa afka haweenka waxaan ku soo dhaweynayaa cabdirasaaq faarax dhagaweel oo u gudbinaya buraanbur yar oo tixa laakiin waxaa nahay dadka u dhexeeya dowladda iyo shacbiga oo isku soo xira mar labaad iyo mar saddexaad sida mdilgeliya miisaankan oo muxuu soo dhaweyseen baan idinka mahad celinaynaa xildhibaanadu waa ilmadiinnii ninkay idiin shaqo tegayaan kalsooni haddaad ku doorataanna abaaltiinni waad helaysaan dhididkaad u dhididaysaan ilaahay baa idinka abaal marinaya miisaanka xasanaadka allah idinku daro dadka kululaadayo intaa haddii aan ka gudbo waxaa la rabaa si gobonimo ah xilliga doorashada xilliga doorashada dadku waxaad xoogaa xurguf baa dhex marta xurgufta ha la ilaaliyo ehelnimada ha la ilaaliyo danta la leeyahay iyo muxuu ahaa hawsha la qabanayana ha la ilaaliyo ha laysxaq dhowro yaa tunnimada iyo darsnimada iyo waxbaa yay xumayn siyaasaddu dhul siyaasada sidaa haddeer ninkii hadlayo kale iyo xildhibaanada ayaa ku shaqale in badan baa idin salaamaya murugayaal murugooyin iyo mudanayaalba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qof wuxuu ku fekeraa siduu arrimihiisa gaareen iyo qoyskiisa iyo haddii alla qadarka leeya waxyaalihiisa ugu maamulan lahaa qofna waa qof qadiyad iyo wadaniyad leh oo wuxuu ku fekeraa marka uu arko dayaca dalkiisa iyo dadkiisa haysta in uu si uu dalkiisa iyo dadkiisa dayaca uga saaro in uu xil u qabto taas waa taa ahmiyadda uu hayo aan ogahay maskaxdiisa ku jirta oo uu doonayo horumar maanta hadduu xil u qabto inuu ka sameeyo taleex waa dadkan badidoodu ma koobi karaan inta badan waa wax aydaan maskaxdiinnu keeni karin waa waxa uu isu sharaxay hees baan waxaan ku maqli jiray dadka qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqda cabdirasaaq faarax maanta waxa u muuqda oo uu doonayo inuu wax ka qabto hadduu maanta xilka ku guulaysto maskaxdiinnu dadka in yar baa fahmi karta waxaan leeyahay maanta cabdirasaaq faarax waa musharax wuxuu sharaxan yahay golaha wakiilada somalilan ee wadani cod buu idinka doonayaa soomaalidu waxay ku mahmaadaa taladu waa maray kula gudboon tahay iyo maraadan gaadhayn iyo maray iyo xildhibaanada iyo wakiilada la socda iyo odayaashaba dhammaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan idiin taageersannahay waa magaaladiinnii hadee badmaaye waa dadkiinnii iyo gobolkiinna xaysiba markaa waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu gabagabadiina bogaadin iyo mahadcelin ayay u sheediyey xildhibaan cabdirasaaq faarax dhagaweel bulshadii sida weyn ugu soo dhaweysay gobolka xaysimo mar kale waxaan u mahadcelinayaa bulshadeyda qiimaha badan leh reerta leh sida milgaha iyo miisaanka lii soo dhaweysay deegaankaygii iyo dadkaygii baan imi runtii saacado dheer baad cadceedda taagnaydeen na sugayseen si aad noo soo dhaweysaan waa idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan leh deegaankayagii iyo dhulkayagii baanu nimi gurigana joogna waa gurigayagii waxaanu u nimina waxa weeyaan waa waxaad wada ogtihiin
doorashooyin baa dhacay maalmo yar oo kooban kadib. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo aanu anagu hormuud u nahay oo u soconaa oo aan cidi noo soo dirin oo aan cidi dabada nooga riixayn waa in deegaankan iyo dadkani ay isbeddel helaan oo isbeddel khayr qaba ay helaan. Runtii waa isla wada dareensannahay magaaladani waa magaalo taariikhiya oo weyn waa magaalo runtii qarni iyo bar jirta qarniga ayaa barkaa magaalooyinkii la midka ahaa ee jiray hadda iyo iyadu siday duruufaha ay ku kala sugan yihiin waa ognahay oo isu sheegi mayno isu sharixi mayno marka ilmaade rayaal waxaynu u baahannahay in caqligu ina shaqeeyo oo dalkan iyo deegaankan uu isbeddel ka dhaco oo isbeddel khayr qabaa ka dhaco isbeddelku haddii aynaan inagu sababin oo codkeenna iyo awooddeenna aynaan adeegsan sidii aynu sannadihii hore ahayn baynu iska ahaan doonaa. Haddiise maanta aad isbeddel ku talagashaan oo dhallinyarada iyo ubaxa iyo jiilka reer taleex ama reer xaysimo guud ahaan gobolkao dhan ka sharaxan ubixii waddanka iyo dadka iyo deegaanka ah aad gacan siisaan oo aad garab siisaan runtii isbeddel muuqda inuu dhacayo shaki igagama jiro. Magaalada nin tareex runtii waa hooyo sanadihii ugu dambeeyey khaasatan sanadkii 30 sano ugu dambeeyey waxaa ka aflaxay oo ka soo baxay siyaasiyiin badan oo iyada magaceeda iyo deegaanka iyo dadkan jooga matalaadooda ku soo baxay. Ha yeeshee dadkii ku soo baxay magaceeda waxaa la laale iyo waxay ku soo celiyeen ma jirto. Annagu ka dhallinyar ahaan annagoo aan dowlad ahayn hay'ada ahayn tijaaro ahayn ama ganacsato ahayn oo tijaaro waaweyn ahayn baanu wixii yaraa ee aanu isu geygeyna wax idinku qabanay. Iskuulka ha noqoto kombuyuteradii aanu qayb ka ahayn ha noqoto nadaafadii magaaladan oo iyadana aad ogtihiin sida weyn aan gacanta ugu haynay ha noqoto waddadan laamiga ee hadda dhisan oo runtii aniga iyo dhallinyaro aan ka mid ahay ay hormuud u ahaayeen in dhaqaalihii u horreeyey la ururiyo la aasaaso la wado fikraddayduna runtii waa ka weynayd laamiga yar ee kooban ee magaalada dhexdeeda wax si ay ahayd in mashruuc weyn uu noqdo islamarkaana mashruucaasi uu isku xidhayo magaalada taleex ku xidhayo magaalooyinka kale ee garoowe iyo laascaanood. Alxamdulilah rabbil caalamiin tani bakhasaare maaha oo guul baynu taagannahay laakiin halkii loo baahnaa maynu gaadhin. Haddii aadna doorataan waanu ka sii shaqayn doonaa sidii brogaramkaasi odhan mayno waa dhisaynaa oo gacanteedan ku fulinayna oo ballanqaad beena sheegi mayno waayo beentu in badan baa been laydin sheegayo waad waay aragteen waa ogtiin laakiin waxa aanu samayn doonaa haddii Ilaahay idmo saanu uga shaqayn lahayn oo bulshada caalamku deeqda ay bixiso saamigii deegaankan iyo dadkan kulahaa ay uga heli lahaayeen maamulka iyo dowladda aanu ku jirnana wixii ay xaq iyo xuquuq ugu lahaayeen aan uga heli lahayn oo qaatay oo liqay oo ku shaqeeyey oo ku horkacaya oo u hoggaansan waa siyaasiyiinta deegaankan iyo dadkan ka soo jeeda. Annagu haddii aadna doorataan dareenkiinaan ku shaqaynaynaa codkiinaan ku shaqaynaynaa rabitiinkiinaan ku shaqaynaynaa sida aanu idinka mid nahay ee idinla joognay idinka idinka soo dhex baxnay baanu aragtidiina iyo afkaarihiina waxaan baari doonaa.